kulankan oo ahaa mid soo qabanqaabiyay xafiiska ka hortagga khataraha iyo masiibooyinka deegaanka Soomaalida oo kaashanaya hay'adda socdaalka adduunka IOM ayaa ka qabsomay magaalada jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii caawimaad iyo shaqo abuur lagu sameyn lahaa dadkii ay dhibaatoyinku ka soo gaadhay taliskii adkaa ee TPLF Cabdi Fatax Sheekh Biixi, wasiirka xafiiska ka hortagga iyo khataraha masiibooyinka deegaanka Soomaalida oo furitaanka shirkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in ay xukuumadda ka go'an tahay sidii caawimaad lagu sameyn lahaa dadkii ay dhibaatoyinku soo gaadheen. Deeqdan macnaha loogu talagalay in dadkii soo halgamay qayb ka mid a kulligood lama wada gaarsiin kara eh loogu sameeyo shaqo abuur, anaan brosaski marno dad badan baa ka qayb qaatay oon halkan soo gaarna xafiiska nabadgelyada, xafiiska madaxweynaha, xafiiska waxaa weye maaratay maaraynta khasaraha masiibooyinka, shaqaalaha iyo ku-xigeenada siiba, xafiisyo badan oo arrimaha nagala qayb qaatay, ururka oo NLF laftigiisa iyo guddiyadii la aasaasay oo mararka qaarkood iyada oo siyaasad ahaan waxyaaba badan la sheegsheego, haddana si miisaaman oo cadaalada sida xogta anigu ku maqlay loo soo xulay dadka ka faa'iidaysanaya mashruucan. Marka annagana waxaa waajib nagu ah maadaama kursigan ku fadhino, wax kasta oo dadkaas walaalaheena ee soo halgamay loo qaban karo in loo qabto oo ay ugu horeyso shaqo abuur. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa hawshan inaynu ka qayb qaadan aad iyo aad badan. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka madaxtooyada deegaanka Soomaalida Maxamed Yuusuf Roble. Filayaa marka in dadaalkii ay xukuumaddu bilowday qayb ka mid ah ay noqon doonto haddii la yidhaahdo, isla markaana dadkii loogu talagalay ay looga faa'iideyn doono iyadii oo lala kaashanayo xafiisyada kale bahda wadaagta la ah sida komishinka shaqo abuurka, xafiiska beeraha, hay-adaha lacagaha yaryar oo Soomaali microfinance, iyo xubnahan kale ee Sidaam Cabdixarago, wararka telefishinka Star, Jigjiga. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.